sida ay qabaan way araga tacliinta sare ee Soomaaliya saddex heer ayuu soo maray heerka waxbarashada sare ee dalkeenu marxaladii gumeysiga marxaladda gubanimada iyo marxaladda burburka way araga tacliinta sare qaarkiis waxa uu qabaa in uu hadda bilow yahay heerka afraad oo ay ugu yeereen heerka dib u kabashada tacliinta sare ee Soomaaliya ama kacaanka waxbarashada sare ee Soomaaliya waxaa hadda Muqdisho ka shaqeeya 68 jaamacadood oo ay ugu horeyso jaamacadda ummadda uguna dambeeyaan kuwa sanad jirsaday sida lagu qoray warbixinta tacliinta sare ee Machadka Heritage 2013 in ku dhow 50,000 oo arday ayaa ka diiwaan gashan jaamacadaha dalka 4,900 oo ka mid ah ardaydaas ayaa ka diiwaan gashanay jaamacadaha ku yaal koonfurta iyo bartamaha waddanka halka 35,000 ardaydaas ay wax ka baranayeen Somaliland iyo Puntland oo saamiga ardayda ay ahaayeen 6 sano ka hor 16,000 16,000 dhammaan ardayda ayaa waxa ay dhiginayeen 8 ka mid ah 44 jaamacadood ee lagu xusay warbixinta Heritage 3 jaamacadood ee ugu sareysa tirada ardayda ayaa lagu sheegay warbixintaas in ay kala ahaayeen jaamacadda Muqdisho ay ka diiwaan gashanayeen tiro dhan 10,200 tirada guud ee ardayda halka jaamacadda Soomaaliya ay ka diiwaan gashanayd tira dhan 7,800 iyadoo jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Camuud waxa dhiganayay 7,600 halka jaamacadda Simad ay xilligaas u diiwaan gashanayd tira dhan 6,100 oo ka mid ah 50,000 ee arday ee wax ka baranaysay 44 jaamacadood oo 6 sano ka hor ka howlgalayay dalka oo dhan jaamacadda Goolis ayaa haysatay tira dhan 5,400 halka jaamacadda Geeska Afrika iyo Plasma ay ka diiwaan gashanayeen tira dhan 5,200 sanadka 2019 sida ay hay'adda waxbarashada ee Iftiin Foundation oo fadhigeedu yahay Muqdisho u sheegtay mustaqbal waxaa magaalada Muqdisho oo kaliya ka shaqeeya 68 jaamacadood tiradii ugu badnayd ardayda jaamacadahaasi waxa ay ka diiwaan gashanayeen kuliyadaha la xiriira maadooyinka ganacsiga iyo culuumta tiknoolajiyada ama IT in badan oo ka mid ah 44 jaamacadood ayaa shaqeynayay iyagoo aan haysan maktabadda adeega IT-da ama sheebar 82 jaamacadood ayaa sheegtay inay haystaan maktabad ay buugaag taalo marka loo eego 44 jaamacadood ay ka qayb galay daraasadda halka 32 jaamacadoodna ay sheegeen in ay haystaan ugu yaraan hal maktabad oo kombiyuutar ah iyo qalab daabacaad in ka yar kala bar jaamacadaha bixiya maadooyinka la xiriira caafimaadka ayaa haysta sheebar waxa aad u liidatay sida lagu sheegay daraasadda ee Soomaaliya tayada cilmi baariseed iyo tan bandhigga qoraalada ee HWS 15 ka mid ah 44 jaamacadood ee la daraaseeyay ayaa sheegay in ay mar uun ka qayb qaateen bandhig qoraaleed hase yeeshee ma jirin jaamacad sheegatay in ay sameysay amaba ka qayb qaadatay wax cilmi baaris ah ka aradnaanta awoodda cilmi baariseed ee haysata ayaa waxa u sabab ah iyadoo aysan jirin wax wada shaqeyn iyo xiriir cilmi baariseed ah oo ay leeyihiin dhexdooda ama la leeyihiin kuwa dibadda in ka yar 11,000 oo ka mid ah 2,500 bare ee ka howlgala jaamacadahaas ayaa haysta shahaadada darajada PhD-da halka in ka badan kala bar ay haystaan darajada masterka 39,000 waxay haystaan darajada bachelorka inkasta oo natiijadani ay quseyso deegaanada oo dhan haddana waxaa jira kala gidisnaan xagga heerka ah Soomaaliland ayaa ah deegaanada ugu yar marka loo fiiriyo macallimiinta haysta darajada PhD-da iyadoo la barbardhigayo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo Puntland tirada barayaasha 44 jaamacadood ayaa ahaa 2013-kii 2,500 macalin taas oo sida daraasadu xustay ka dhignayd in 20,000 ardayba uu ku soo aadayay hal macalin jaamacadaha ka qaybgalay daraasadda ayaa sida oo kale waxa ay sahankii cilmi baarista u sheegeen heerarka aqooneed ee macallimiintooda 2,500 macalin ee wax ka dhigayay xilligaas jaamacadaha daraasadan ka qaybgalayay ayaa 50,000 waxa ay haysteen darajada masterka halka 39,000 ay haysteen darajada bachelorka iyadoo 12,000 ay haysteen darajada PhD-da 10 jaamacadood ee daraasadaasi soo saartay ee dhinaca heerarka aqooneed ee jaamacadaha daraasadani gaartay ayaa sidan u kala helay jaamacadda Muqdisho PhD 46 macalin master degree 181 macalin bachelor degree 65 macalin jaamacadda Soomaaliya PhD 4 macalin master degree 86 macalin bachelor degree 44 macalin jaamacadda Hargeysa PhD 3 macalin master degree 10 macalin bachelor degree 187 macalin jaamacadda Simad PhD 16 macalin master degree 99 macalin bachelor degree 10 macalin jaamacadda Goolis PhD 8 macalin master degree 12 macalin bachelor degree 6 macalin jaamacadda Plasma ee culuumta iyo tiknoolajiyada PhD 15 macalin master degree 40 macalin bachelor degree 10 macalin jaamacadda Bariga Afrika PhD 12 macalin master degree 12 macalin bachelor degree 28 macalin jaamacadda Camuud PhD 10 macalin
ماستر ديجري بقول أفرتن يلح معلن باجلر ديجري كونتن يلح معلن سيدا لقو قري وربحين تتعلين تسرع معهد كهري تجلا بدي يكون سيدا حيتوبن كي كونتن كون أو أرضي أو ديجني سي حل جاس أفرتن يأفرت جامعة ضاد أو كوكلا تيل كوفرت برتمها بنتلان يسومالي لان طبعا إلا بدي بيع بقول كي بو كم ده هيد كونت كاس كون أرضي دا وحاي كدي وانج شناين جامعة مغدشو هذا بتر ده أس أو لقي يابو إن أي لب جبارن تي سيدا جامعة أوجو هلي كرتا تعلين سرع أو تجله marka jaan muqdisho marka marxalada marka la joogay 6 sano ka hor ee maanta marka la fiiriyo shaqaalaha la fiiriyo macallimiinta la fiiriyo isbeddel weyn ayaa ka jira ee marka la fiiriyo dhanka qalabkana dabcan dad maxaa soo martaan jaacadu arkaysan isbeddel weyn ku dhacay jaacada oo dhankasta ama caafimaad ahaado ama computer science ahaado engineering ahaado qalabku ugu dambeeyay casriga jaacada yalla ee marka insha Allah jaacadu xarajeena marka inay ay waxaa loo talagalay dadka kamiska dadagtaan kamiska weyn inay ku dhigtaan weeraan wax ku dhaw 3000 arday waa 3 km square ah balceeda iyo qayb kale aan la dhisin isbitaaladii ay kulli macnaheedu waa la diyaarina magacaadu had moodaa marka inay maxan dhaha ay qaabili karto tiradaas tira afar jibaar kale inay qaabili karto dabcan hadana arday badan haysa oo shansan u dambeysay arday badan soo gashay wax ku dhaw 10,000 arday ayaa jaacada dhigtay oo saddex heer masterka bachelorka masterka iyo PhD-da iyo diplomoyin maxan dhaha oo professional ah iyo kuwa maxan dhaha oo postgraduate lix sano kadib warbixinta heritage halkii ay jaamacadaha koonfurta Puntland iyo Somaliland ka hayeen 44 jaamacadood hadda 68 jaamacadood ayaa ka howlgala xamar oo kali ah hadaba tiradaas oo jaamacada ah ma u baahan tahay Muqdisho ma ay u badiyeen waa badiyeen Muqdisho waxay u baahan tahay marka la fiiriyo ardada iyo dadka degan iyo waxa marka la fiiriyo waxay u baahan tahay 4 ilaa 5 jaamacadood oo fiican oo laakiin mug ay ku qaadaan ardadaas ku qaadaan leh haddii wax yaraadaan monopoly ba noqonayaan oo tayaduna wax maane dhaqaaluna wax maanayaan Soomaad waxay isheysataa haddii waxaan ay hal jaamacad ma jaacad jiil inta yadu fiicnaan ma ahan waa cagsi way monopoly ba ahan lahayd intan oo ka qaalisanaan lahayd maxaa la yiraahdaa maxaa tayadana intan ma soo gaartay laakiin tartanku wuxuu keenaa tayo keenaa tartanka in la tartamo hebel tartan hebel ilaa xad la yiraahdo tayo keenaa jaamacadaha badan marka dhinac laga fiiriyo waxay keeni karaan tayo iyo in la tartamo marka dhinac laga fiiriyana waxbarashadii bilaash ka dhigan wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dabayaaqadii sanadkii 2018 waxa ay bilowday qorshe lagu dhisayo gudiga tacliinta sare oo maamulaya waxbarashada sare hadaba dhismaha gudigaasi sidee u taageeri kartaa horumarinta heerka waxbarashada sare ee Soomaaliya waxa aan istanahay hadii si sax ah loo dhiso oo transparency ah ab jaamacadaha iyo hay'adaha gacanta ku haya waxbarashada sare ay u dhigan lugladaan gudigaas oo si sax ah ula shaqeeyaan oo iskaashi u dhaxmaro iyo kana siyaasad cadli yimaadeen ee constitution qoran oo la fahmi karo inay wax ku horumarinayaan ayakana ay daacad ka tahay oo aysan ahayn qowda maqashi waxaan hawo qaban marka aan islaayahay wax badan ay qaban karaan waxaan ay ka bedeli karaan tacliinta waxbarashada sare ee macadka heritage 2013-kii waxaa lagu sheegay in jaamacadda Soomaaliya ay ka howlgaliyeen xilligaas daraasadda la qoray barayaal dhan 134 macalin 4 ka mid ah waxay ahaayeen darajada PhD 86 ka mid ah waxay ahaayeen darajada master degree 44 ka mid ahna waxay ahaayeen darajada bachelor degree 6 sano kadib warbixintaas maxaa isbedelay waxaan isbedelay waxa meesha baxaya nambarka bachelor dhan meesha baxaya dhammaan macallimiinta ka shaqeeya jaamacadda Soomaaliya ka oo hoose ayaa master waan maashi afray ka ahayd sanadkii hore PhD hadda waxa ku dhawdahay 11 iyo nambarka saxan ma hayo 11 shan meelas dhammaan tooshka waxa ka soo harana waxa noqday master maashi 104 tan kaana maanta 400 oo macallin la mara 2013-kii jaamacadda Muqdisho waxaa ka howlgalayay barayaal dhan 292 macallin 46 ka mid ah waxay ahaayeen darajada PhD 181 ka mid ah waxay haysteen darajada master degree 65 ka mid ahna waxay haysteen darajada bachelor degree sida lagu xusay daraasadda heritage ee tacliinta sare waxa isbedelay 6 sano kadib madaxda qaybta waxbarashada ee jaamacadda Muqdisho ayaa sharaxaya dabcan isbedel aan dhacay oo jaamacad kasta waxay leedahay waxna dhaqan ama strategy gooni ah strategy la sameeyay 2015-kii waxaa ka mid ahaa maxana qodobadeedii in la tayeeyo tayo loo yeelo xagga macnaha aqoonta iyo xagga xirfadaba macallimiinta iyo maamulka jaamacadda
waxaan maleynaa tirada hadda bachelorka oo lixdameyda maanta laba iyo saddex macalin baa laga yaabaa ama inay yihiin oo weli cusub, laakiin jaamacadda inta u badan joogto waa heerka ka sarreeyo jaamacadda, waa master, waa ustaad maxanaha b h d a mid mushaariga, mid maxanaha professor ah. Wasiir Cabdulaahi Good Axbar ayaa sidoo kale ka hadlay tayada tacliinta sare ee dalka, waxaana sidoo kale uu sheegay in sanadkan ay soo rogi doonaan in jaamacaduhu yeeshaan aqoonsi. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo siyaasadda guud ee waxbarashada iyo gaar ahaan tacliinta sare. Labada heerba siyaasadda waddanka ee tacliinta sare iyo tacliinta hooseba waxaa saldhig u ah ududdhexaadna u ah tayada waxbarashada aan u gudbinayna caruurteenna. Tayada markaan ka hadleyno waxaan ka hadleyno waxa weeye macalin aqoon leh, manhaj tafaftiran oo ka turjumaayo waxa aan rabno ubadkeenna inay bartaan, iyo kormeer hubiya inay labadaasi isku gudbiyeen aqoontii. Sanadkan intuusan dhammaan haddii eebba idmo waxaad suuragal noqonayso in jaamacadaha Soomaaliyeed xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyagoo iskaashanayo in aan ku soo rogno jaamacad walba inay aqoonsi yeelato. Wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Good Axbar ayaa bishii Maaj ee 2019 waxa uu sheegay in ardada ku biiraya jaamacadaha dalka ay tahay in ay maraan imtixaanka dowladda, isaga oo tibaaxay in aanay ku filnaan doonin ardada gelaya jaamacadaha in ay qaataan oo keliya shahaadada dalladaha. Waxaa maanta wasaaraddu go'aan gaartay ay shaacisay in dhammaan jaamacadaha aysan qaadan karin arday aan ku soo guuleysan imtixaanka dowladdu ay qaadayso. Waa lagama maarmaan ardayga damacsan inuu jaamacad galo inuu imtixaankan galo. Ma ku filnaan doonto shahaadada dalladuhu bixiyaan in jaamacad lagu aado. Jaamacadaha waxaan ka mamnuucnay, kuna kormeeri doonaa inaysan qaadan arday aan soo marin imtixaanka guud ee waddanka oo dhan. Arday kasta oo galay qof aan soo marin inuusan jaamacadaha tegin. Haddaba amarka wasiirka waxbarashada iyo dhismaha guddiga tacliinta sare maxay ku soo kordhin karaan tayada iyo dib u kabashada heerka waxbarashada tacliinta sare ee Soomaaliya?